subax wanaagsan dhageysiyaal waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee radio kulmiye Mareykanka oo sheegay inay gacanta ay ku dhigeen xubin shabaab ah oo ka talaabay soodinta Mareykanka iyo Mexico oo hubaysan oo xalay askari ka tirsanaa maamulka Jubaland ku dilay magaalada Kismaayo jirada dagaal oo duqeymo ka geysay deegaano ka mid ah gobolka Mudug looga hadlayay koortaga warrada Al-Shabaab ee ka geysan deegaanada ismaamulka Garissa oo lagu qabtay magaalada Dadaaba ehelada Luul Sheikh Cabdi oo u dhawaansay geedii gubay oo markala sheegay in aan la aasi doonin inta laga keenayo dambiilaha baxsadka ah dibadana waxa ugu waweyna madaxweynaha Namibia oo la shaaciyay in uu u geeriyooday cudurka kansarka iyo golaha ammaanka qaramada midoobay oo maanta fadhi ka yeelanaya duqeymaha Mareykanka uu ka wado Iraq iyo Syria wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega subaxa hadda taariikhda ay ku beegantahay 4ta February 2024 Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warka subaxa ee radio kulmiye Isar Maxamed Nuur ayaa diyaar la Maasiinad Xasan Maxamed Abees Bismillaahir Rahmaanir Rahiim marka la subax wanaagsan dhigaysteel waxaad ku soo dhawaatan warkii ofidsan Mareykanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubin shabaab ah oo ka talaabay soodinta Mareykanka iyo Mexico wariyaha Xasan Maxamed Abees ayaa si faahfaahinaya Waaxda socdaalka iyo dhaqan gelinta canshuuraha ee dalka Mareykanka ayaa sii deysay natiijada warbixinta howlgal la qaatay 2 toddobaad oo ay kula dagaalamayeen dambiyada ka dhanka ah caruurta iyo kuwa qatarta ku ah nabadgelyada Mareykanka howlgalada oo ka dhacay 25 magaalo iyo dhulka miyiga ah guud ahaan Mareykanka ayaa lagu bartilmaameeyay 3 shakhsiyaad dambiye galay oo si xor ah u watay dhaqdhaqaaqooda balse markii dambe lagu helay dambiyo lidi ku ah ammaanka dalkaasi Mareykanka in ka badan 171 qof ayaa lagu qabtay howlgalka 103 kamid ah ayaa lagu helay dambiyo dilal ah iyo kufsi caruur dadka la qabtay waxa kamid ah qof Soomaali ah oo ay waaxda socdaalka Mareykanka ay ku sheegtay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab qosimaha agaasimaha ahna ku xigeenka hay'adda socdaalka iyo dhaqangelinta canshuuraha Mareykanka Ice Patrick Lenister ayaa xaqiijiyay warar ay daabaceen warbaahinta Mareykanka qaarkood oo shaaca ka qaaday in argagixiso ay ka soo talaabeen xadka Mareykanka bishii Maars ee sanadkii 2023 bartamihii bishii Janaay ee sanadkan afyeenka hay'adda socdaalka iyo dhaqangelinta canshuuraha ee Mareykanka ayaa u sheegay warbaahinta in qof Soomaali ah oo da'diisu ay tahay 27 sano jir oo Mareykanka ka soo galay meel u dhow San Ysidro ee gobolka California laakiin xilligaasi wax baarid ah lama marin bartamihii Maarso waxaan rabaa in aan amaano shaqaalaheena sababtoo ah isla markii aan ogaanay taas 8-4 saacadood gudahooda waa la qabtay wuxuuna hadda ku jiraa xabsiga ICE waxaan u maleeyneynaa inay taasi ay tahay natiijo cajiib ah marag u ah sida xirfad leh daacad ah iyo kartida shaqaalaheena ayuu jiri Mr. Patrick waxa uu heliyay agaasimaha fulinta ee ICE Daniel Bibel markii uu saxaafadda kula hadlayay xarunta hay'adda ee ICE Mareykanka ayaa la kulmay mowjado dad magan galiya doon ah kuwaasi oo tiro badan oo kamid ah ay galeen ama bay ka galeen suudimaha dhanka dhulka ay la wadaagto dalka Mexico walaaca argagixisada ay ka gudba xuduudaha waa mid ay muujiyeen hay'adaha socdaalka ee Mareykanka balse waxay sheegeen in ay si taxaddar leh uga feejigan yihiin khatar walba oo lidi ku ah ammaanka iyo badqabka dadka Mareykanka dhanka kale warbaahinta dalka Costa Rica ayaa sheegay in hay'adaha ammaanka dalkaasi ay gacanta ay ku dhigeen nin Soomaaliya oo lala xiriirinayo inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Amniga gudaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in la xiray ninkaasi 30kii bishii November ee sanadkii la soo dhaafay. Sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta, ninkaasi ayaa ku sugnaa aaga laga galo xarunta daryeelka kumelgaarka ee dadka muhaajiriinta
ee Koonfurta ee dalkaasi Costa Rica oo qiyaastii 10 kilometir u jirta xuduuda Panama. Sidaasi oo kala Costa Rica ayaa sheegtay in bishii Abriil 2023 ay qabatay wiil uu dhalay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sanadkii 2017 hay'adaha ammaanka ee dalka Costa Rica ayaa xiray muwaadin Soomaaliyeed oo looga shakisan yahay argagixiso caalami ah kadib markii uu ka soo galay dalka bartamaha Ameerika ee Panama, sida ay sheegtay wasaaradda amniga ee Costa Rica. Mas'uuliyiinta Mareykanka waxa ay xaqiijiyeen in qofka lagu eedeenayo in uu xiriir la leeyahay ururada argagixisada caalamiga, waxayna dalbadeen in si degdeg ah loo sii hayo si uu u bilaawdo baaritaanka kiiskiisa, ayay wasaaraddu ku tiri hadal ay soo saartay. Mas'uuliyiinta dalka Costa Rica ayaa tuhmanaha ku sheegay 25 jir ka soo galay dalka magaala xuduudeedka ku taala ee Basa Canavaza oo 358 kilometir kaga beegan Koonfurta caasimada waddankaasi. Koox hubaysan ayaa xalay askari ka tirsanaa maamulka Jubaland ku dishay magaalada Kismaayo. Wariyaha Farxaan Maxamed Hussein ayaa si faahfaahinaya. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi xalay habeenkii lagu dilay askari ka tirsanaa ciidanka Jubaland. Koox hubaysan ayaa la sheegay in ay fuliyeen dilkaasi kadibna la wariyay in ay ka baxseen gudaha magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo oo dilkaasi ka dhacay ay ciidanka Jubaland ka sameeyeen howlgal lagu baaday goobayo dambiyadii ka dambeysay dilkaasi, walow ay tilmaameen dadka deegaanka in aan lagu guuleysan soo qabashada ragaasi. Ma jirto wali wax war ah ka soo baxay laamaha amniga Jubaland ee ku aadan dilka askariga ka tirsanaa maamulka Jubaland ayaa xalay ay dileen koox markaasi hubaysan. Magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubaland ayaa ka mid ah magaalooyinka ee markaasi sida weyn ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa ka mid ah magaalooyinka amnigooda uu markaasi yar hagaagsan yahay, laakiin dilka xalay ka dhacay ayaa walaac xoogan ku abuuraya dadka deegaanka. Diyaarada dagaal ayaa duqeymo ka geystay deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Wariyaha Cabdullaahi Bootan xidig ayaa la diyaaraa. Ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab oo u dhaxaysa deegaanada Caad iyo Jeexjeex, waxaana howlgalkan lagu khaarijiyay horjoogayaal iyo milishaad ka tirsan Al-Shabaab sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Duqeyntan ayaa xoogeeda waxa ay ka dhacday deegaanka Jeexjeex oo hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolkaas, halkaas oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Weerarkan waxaa si wadajir ah u qaaday ciidanka dowladda daraawiishta galmudug iyo mucawisleyda ka howlgasha deegaanadaas, macda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maadaama xaaladdu ay tahay mid kacsan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay cagta mariyeen difaacyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Jeexjeexa. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab kaasoo ku aadan weerarada lagu qaaday saldhigyadaas. Mudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ka socday howlgallo ballaaran oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa galmudug iyo dadka deegaanka oo garab ka heliya saaxiibada caalamka. Shir looga hadlayay ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada ismaamulka Gaarisa ayaa lagu qabtay magaalada Dhadhaab. Wariyaha Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray. Kulan ballaaran oo looga arinsanayay sidii loo yareyn lahaa weerarada mararka qaar ka yimaada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ka dhaca qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaanada Dhadhaab iyo Faafi iyo kuwa kale oo hoos yimaada ismaamulka Gaarisa, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhadhaab, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo u hoggaaminayay xildhibaanka deegaanka Dhadhaab Mudane Faarax Macalin, iyo sidoo kale duwaha dhinaca ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, taliyaha u qaabilsan dowladda Kenya John Otieno. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye xaafadeedyada Dhadhaab iyo Faafi ee dowladda Kenya, waxaana sidoo kale shirkan lagu xoojinayay in la iska kaashado sugidda amniga magaalada Luboy ee dhacda xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Mas'uuliyiintii halkan ka hadlay ayaa ku dheeraaday inay muhiim tahay in marka hore si wada jir ah gacan bir ah loogu qabto dadka xiriirka la leh ururka Al-Shabaab ee u fududeeya weerarada qaar ee ay geystaan, waxaana la isku raacay ciddii lagu helo falkaasi in ciqaab adag ay mutaysan doonto. Mr. John
Otieno ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in wax xiriir aysan la yeelan Al-Shabaab ka doonaya in nabadgelyo aysan ahaanin guud ahaanba waqooyi bari Kenya isaga oo sheegay in ciidamada amniga dadaalad dheeraad ah ay wadaan isla markaana ay qabtaan shaqooyin waaweyn oo looga hortagayo qataraha ka iman kara kooxaha argagixisada xilibaanka deegaanka mudane Farax Macalin ayaa isaguna bogaadiyay dadaalada ciidamada amniga dadka deegaanka ayuuna ugu baaqay in wada shaqeyn xoogan ay la yeeshaan qaybaha kala duwan ee laamaha amniga si qataraha amni ee mararka qaar yimaada looga baaqsado dhammaan odayaashii dhaqan iyo gudoomiyaal xaafadeedyadii halkaas ku sugnaa ayaa iyaguna sheegay in dadaaladoodu ay wadi doonaan isla markaana horumarka deegaankooda ay ka shaqeyn doonaan shirkan ayaa ku soo aaday xilli dadka ay inta badan isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa laamaha amniga iyo sida ay uga falcelinayaan dadka doonaya in nabadgelyada ay wax u dhimaan maslaxa Abuukar Haaji KNN Nairobi ehelada Luul Sheekh Cabdi ayaa uu dhawaan u gubeysaygeedii ayaa markala sheegay in aan la aasi doonin inta laga keenayo ninkii dilay wariyana Cabdiraxmaan Gacal ayaa si faahfaahinaya ehelada Allaha u naxariistay Luul Cabdi Aziz oo maalin ka hor u geeriyootay gubid uu gubeysaygeedii ayaa markala ku celiyay in aan la aasi doonin gabadhooda ilaa laga helo ninkii gubay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa baadi goobay ninka gubay Luul Cabdi Aziz iyagoona dadweynaha Soomaaliyeed ka dalbaday in ay xugtiisa la soo wadaagaan Cabdirisaaq Axmed oo ka mid ah ehelka marxuumad Luul Cabdi Aziz oo keenay la hadlay waxa uu markale ku celiyay in aan la aasi doonin Luul Cabdi Aziz ilaa laga helay ninkii gubay Luul waxay geeriyootay maalintii Jimcada Allah u naxariisto maalintii geeriyootay ilaa hadda Luul waxay ku jirtaa fanjijeerka ehelada Luulna waxay go'aan ku gaareen ilaa iyo in cadaalada laga keeno dambiyadii inaysan aasi doonin xaaladu aad bay u akhrin tahay maalmaha ka dambeysa familkii iyo maaragtay xaaladaha guud Luul waxay noqonaysaa marba marka dambeysa xaalad maartii iska sii adkaanaysa laamaha amniga dabcan way ku mashquulsan yihiin sida hadda xogaha ku hayno sida loo soo qaban lahaa eedaysanaha xogihii ugu dambeeyay hadda iyo abdijeed ahna waa Luul oo wali la aasin oo cadaalad doona runtii dadaal badan waa sameeyay xiriir badan laamaha amniga waa la sameeyay inta badan laamaha amniga waxay noo sheegeen in dadaal ay hayaan ku raad joogan dambiilaha sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo qabanaya anagu baaqayni maadaama dalku dawladda uu ka jiro waa dirsanay dhowr marna waa ku celinay hadii aan nahay ehelka Luulna waxa aradinayno muhiimadu waa Luul inay cadaalad noo hesho oo maxaa la oranay ninkii dhibtaas geystay la soo qabto la keeno maaragtay sharciga mudnaanta uu leeyahayna la marsiiyo oo wuxuu sharci ka qabo marka laamaha amniga inta aad xogta ka hayno dabcan taliska booliska way faafiyeen in eedaysanuhu uu baxsad yahay dawladduna hadda ay ku shaqlan tahay sidii loo soo heli lahaa Allah u naxariistay Luul Cabdi Aziz ayaa ahayd hooyo uur leh isla markaana haysata shan caruur ah waxaana gubeysaygeedii taasoo dhaawac ahaan muddo isbitaal ku taalay u geeriyootay jimcihii tagta waxaana ehelka gabadha ay sheegeen in aan la aasi doonin oo ay dalbanayaan cadaalad u helidda gabadhooda dawladda federaalka madaxda siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaana siyaabooyin kala duwan u hadlay dhacdadan argagaxa leh ee loo geystay Luul Cabdi Aziz. Dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, markana waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Namibia, Haji Geingob, ayaa ku geeriyooday isbitaalka dib markii uu la ildarnaa cudurka kansarka sida uu ku dhawaaqay ku simaa madaxweynaha dalkaasi. Xafiiska madaxtooyada ayaa war-saxaafada uu soo saaray ku yiri aad baan ugu xunnahay inaan idin ogeysiino in madaxweynaha jamhuuriyadda Namibia, Dr. Haji Geingob, uu ku geeriyooday maanta oo axada taariikhduna ay tahay 4-da bisha 2aad sanadka 2024 isbitaalka Buhamba halkaasoo lagu daweynayay. Bishii Janaayo, xafiiska Geingob oo 82 jir ah ayaa ku dhawaaqay in laga helay cudurka aan laga bogsan karin ee kansarka.
ugu dambeyntiina golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa kulan degdeg ah ka yeelanaya isniinta soo socota si ay uga doodaan duqeymaha dhawaan oo Mareykanka ka bilaabay Syria iyo Iraq taasoo jawaab u ah dilka saddex ka mid ah askartooda oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Urdun ila diblomaasiyada ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransa in kulanka la qaban doono isniinta soo socota oo ku beegan maalinta bari ah marka subaxnimo aad kala socotaan dhageystayaal waanaga intaa